daawadayaal ku soo dhawaada calan sida media, fadlan haddii aad ugu cusubtahay subscribe, share, gambeelka furo oo daawo wararkii ugu dambeeyey. Maxkamadda ciidamada oo sii daysay mas-uuliyiin u xirnaa inay yihiin ururka Al-Shabaab, isla markaasina in muddaha xabsigeeda lagu hayay ayaa la sii dayay kadib markii halkaasi fadeexad cusub kasoo baxday. Dowladda Nabad iyo Nolol ayaa qaar ka mid ah lagu soo xirxiray inay Al-Shabaabnimo yihiin, isla markaasina markii halkaasi ee mas-uul ka tirsanaa qarax lagu dilay la sheegay lasoo qabtay ayaa iminka maxkamadda ay sii daysay. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Soomaaliya ayaa sii daysay mas-uuliyiin hore oo ka tirsan maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, kuwaasoo u xirnaa eedeymo la xiriira inay Al-Shabaabnimo yihiin, isla markaasina si hoose kala shaqeeyaan. Xubnaha la sii daaya ayaa kala ahaa Ismaaciil Aadan Cabdow oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii arrimaha bulshada degmada Afgooye, Cabdi Jaamac Cabdi oo isna ahaa guddoomiyaha waaxda ceelasha biyaha ee Daahir Cali Cabdi oo isna ka tirsanaa ciidanka ilaalada deegaanka Minishii Biyo, iyo Cabdikariim Nuur Maxamuud oo isna ahaa beeraley, isla markaasina dhammaantoodba lagu soo eedeeyey inay la shaqeeyeen ururka Al-Shabaab. Raggaasi aan soo tilmaamna qaarkood ayaa Nabad iyo Nolol ka tirsanaa, isla markaasina ciidamada dembi baarista ay soo qabteen kadib markii halkaasi la keenay dembiyadooda dhammaan la tirtiray, isla markaasina lagu eedeeyey inay halkaasi waxba aysan lahayn. Sidoo kale ugu dambeyntii maanta ayaa shalay ayaa la fasaxay oo maxkamadda ay fasaxday. Dhammaan xubnahani ayaa waxaa lagu soo eedeeyey inay ku lug lahaayeen qarax gurigiisa lagu dilay 6 November sanadkii tagay guddoomiye ku-xigeenkii arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, marxuum Cumar Maxamuud Cilmi oo ka tirsanaa isla markaasina ka tirsanaa xisbiyadii mucaaradka ah ee dowladdii hore ee Federaalka Soomaaliya, amaba halkaasi siyaasad ahaan ee ku midaysnaa xisbiyada iminka talada haya. Si kastaba ha ahaatee, Allah u naxariistay marxuumkaasi markii la dilay kadib ayaa Nabad iyo Nolol waxa ay soo qabateen ciidamada ammaanku waxay soo qabteen raggii lagu eedeeyey markii halkaasi la keenay maxkamaddiina dib loo sii daayay. Hay-adaha ammaanka ayaa 4 eedeysana gacanta ku soo dhigtay iyagoo kala duwan, iyadoona xafiiska xir ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ay la wareegtay baaritaanadii December iyo sidoo kale dabayaaqadii bishii January, isla markaasina gebi ahaanba markii ay la wareegtay iminka la sugayay in raggaasi loo maxkamadeeyo dilkii ninkaasi iyo inay Al-Shabaab la shaqeeyaan ayaa iminka wuxuu la soo istaagay. Dhammaantood waa u dambi la-aan. Intii ay socotay dhegaysiga dacwadda loo haystay, raggani ayaa mid ka mid ah qareennada difaaci eedeysanayaashani wuxuu maxkamadda ka hor sheegay in aysan jirin wax caddaymo ah oo muujinaya inay ka dambeeyeen qaraxaasi lagu dilay guddoomiyaha, sidaa daraaddeedna ay u caddahay, ayuu yidhi, in halkaasi dembi lagu lahayn inaan loo ciqaabi karin, oo yidhi natiijo tuhun ah oo buuxin shuruudaha eedeymaha ah, isla markaasina ayihiin raggaani rag aan dembi geysan si dhaqsane loo sii deeyo. Ugu dambeyntii guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida dowladda federaalka Soomaaliya, gaashaalna sare Xasan Cali Nuur Shuute ayaa ku dhawaaqay in 4 eedeysana ay yihiin xur haddii aysan jirin eedo kale oo loo haysta, ayuu yidhi. Si kastaba ahaatee, dad badan ayaa arrintani ka carooday, isla markaasina raggan mas-uuliyiinta ah lagu soo eedeeyey inay Al-Shabaab gacan leeyihiin, isla markaasina ciidamada ammaanka ay u soo qabteen inay horey u dileen guddoomiyahaasi sida la sheegay. Si kastaba ha ahaatee, iminka ayaa lasoo gebagabeeyey in raggaasi la yidhi magaalada qabta oo ka baxa. Dad badan ayaa ka carooday kadib markii raggan lasoo dayay mas-uuliyiinta ah lagu eedeeyey dembiyadaasi inay geysteen, isla markaasina ay la shaqeeyaan ururka Al-Shabaab, ayaa halka qaar kale ay aad ugu farxeen, isla markaasina u dabaaldegeen in raggani xorriyadoodii dib u soo heleen maadaama waxa lagu soo qaxiray ay yihiin wax aan sharciga waafaqsaneen. Si kastaba ha ahaatee, dadka arrimaha siyaasadda u dhuundalala ayaa waxaa la leeyahay maadaama ciidamada ammaanka ay si toos u soo qabteen tuhunkana uu soo galay in muddo aanay xabsiga lagu hayay ayaa iminka la sii daya, taas oo aan la sheegi karin musuqmaasuqa ka jira. Xataa maxkamadaha qalabka sida ayaan la ogeyn musuqmaasuqa inta uu gaarsiisan yahay, maadaama dadna caadi loo xukumo, dadka mas-uuliyiinta sheeganayana aan si caadi ahayn loo xukumo, isla markaasina si musuqmaasuq ahaan loo soo deeyo. Dhinaca kale, kaamirooyinkii ku xirnaa Maka Al Mukarama oo mar kale miinooyin lagu burburiyey, isla markaasina saaki lagu waabariistay in halkaasi miinooyin lagu qurxiyey, faahfaahino dheeraad ayaa kasoo baxaya qarax miino oo saaki aroortii laga maqlayey qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Qaraxyada oo ahaa kuwa isxigxiga ayaa waxaa lagu soo warramayaa in lala eegtay kaamirooyinka CCTV ee laamiga
ama ammaanka ku xiran ee jidka maka al mukarama ugu caansan isla markaasina halkaasi lagu tixay ilaa iyo shan qarax ayaa la sheegayaa in lagu burburiyey qaar ka mid ah baalayaashii lagu xidhay kaamirooyinkaasi kuwaas oo ku yaala inta u dhexaysa isgoysyada dabka iyo sayidka dadka muqdisho gaar ahaan kuwa deggan hareeraha jidka ee dheer ee maka al mukarama ayaa salaadii subax markura kusoo toosay dhawaqyo culus ee jugta qaraxyadaasi islamarkaasina kuwaas oo keliya lagu qarxiyay baalooyinka islamarkaasina meel kale aysan taabanin sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in qaraxyada kadib la maqlay rasaas xooggan oo ay ridayeen ciidamada dowladda federaalka soomaaliya gaar ahaan kuwa booliiska soomaaliya kuwaasi oo aan loogeyn cidda ay ku ridayeen maadaama qaraxyada halkaasi lagu diyaariyay islamarkaasina la qarxiyey qofina ay joogen halkaasi ayaa ayagana waxay rideen risaas aad u fara badan islamarkaasina xaafadaha dadka degan risaasta u geliyeen laamaha amniga ee dowladda federaalka soomaaliya ma en weli wax warar ah kama soo saaray ama khasaare nafeed oo ka dhashay miinooyinkaasi marka laga reebo waxyeelo soo gaartay kaamirooyinkii oo gebi ahaanba dhulka kusoo dhacay waa markii labaad oo qaraxyo lagu burburinayo kaamirooyinka ay dowladda ku rakibtay wadada maka almukarama ee magaalada muqdisho taas oo ay wadan leedahay inay ammaanka maka almukarama ku sugta ama dhaqdhaqaaqa halkaasi lagala socdo kaamirooyinkani oo ah kuwa qarsoon ee loo yaqaano CCTV ayaa laamaha amniga waxa ay ugu talagaleen inay kula socdaan dhaqdhaqaaqyada isgoyska qaar ee caasimadda si ay qayb ugu noqdaan howlaha sugidda amniga oo ay wadaan ciidamada booliiska soomaaliya maadaama ay leeyihiin waa kaamirooyinka qarsoon maxaa keenay in iminka loo jeedo ama baalooyin ayaaba la saaro markaasa waxaa layidhi CCTV qarsoon ayaa leh ayaa meesha lagu dhejiyey haddiiba la leeyahay yacni dad badan ayaa waxay dhahayaan CCTV waxaa loogu talagalay in qofka wadadaas uu maraya uusan arkin laakiin dowladda federaalka soomaaliya ayaa waxa ay samaysay maka almukarama baalo weyn oo nadiif ah oo loo jeedo ayay ku dhejisay islamarkaasina kaamiradii ayay ku sii xirtay kadibna ayaa la leeyahay CCTV qarsoon ayaa lagu dhejiyey wada maka almukarama sidaas ayaana ugu suurogashay ururka al-shabaab inay qaraxyadaasi ku qarxiyaan islamarkaasina si nadiif ah ay wadadaasi kusoo burburiyaan gebi ahaantoodaba si kastaba ahaatee wixii warar kusoo kordhadiba ayaa ka daawan doontaa dhinaca kale qaramada midoobay oo guddi u xil saartay baaritaanka weerarkii xalay lagu qaaday xarunta xalane islamarkaasina hobiyaal la lacay xafiiska howlgallada kaalmaynta qaramada midoobay soomaaliya ee marka magaceeda lasoo gaabay loo yaqaano UN som ayaa war-saxaafadeed kasoo saaray weerarkii madaafiicda ahaa oo lagu qaaday xalay xarunta xalane ee magaalada muqdisho sidii aan warkayna kusoo dubanay UN som ayaa qoraalkeeda ku shaacisay in tiro hobiyaal ah la xalay lagu weeraray xarunta xalane oo ay xarumo u leeyihiin qaramada midoobay iyo amisom iyo midowda yurub isla markaasina gebi ahaanba beesha caalamka ay degan yihiin sidoo kale waxaa xaruntani degan hay-ado caalami ah iyo safaaradaha qaar ka mid ah wadamada caalamka ugu waaweyn yurub iyo amerika iyo wadamada austreeliya sidoo kale qoraalka kasoo baxay xafiiska howlgalka kaalmaynta qaramada midoobay ee soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in dhacdadaasi loo saaray guddi saraakiil ah oo qaabilsan dhanka amniga si ay baaritaano dheeraad ah ugu soo sameeyaan weerarkaasi xalay lagu qaaday isla markaasina ah ilaa iminka la shaacin khasaarihii halkaasi ka dhashay UN som ma shaacin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay madaaficdii ku hoobtay gudaha xarunta xalane balse waxa ay sheegayaan inay dib u ka faahfaahin doonaan arrintaasi wixii xalana ku dhinta haddii ay 100 qof xataa ku dhintaan lama ogaan karo maadaama harkaasi halkaasi warbaahinta ay ka cagan tahay isla markaasina cid ka hadashaa aysan jirin isla markaasina wuxuuda halkaas ku qarsadaan ururka al-shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyaddani weerarkani iyagoo baahiyey in ilaa iyo shan madfac ay la heshay gudaha xarunta oo si weyn loo ilaaliyay islamarkaasina ay sheegeen waan ku hubsanay oo gudaha ayaan u gelinay islamarkaasina waa hubaal inay boqolaal khasaare jirta ayay bartooda kusoo sheegeen dhinaca kale dib u dhiska garoonka stadium muqdisho oo heer gabagaba ah maraya islamarkaasina aad loo dhisay dib u dhiska xooggan ayaa muddooyinka u dambeeyay ka socday garoonka cayaaraha ee magaalada muqdisho ama muqdisho stadium ayaa soo gaaray heer gabagaba ah islamarkaasina dhallinyaro badan ku raaxaysan doonaan garoonka oo dhowr bilood ka hor markii dowladda federaalka soomaaliya lagu wareejiyey burbur xooggan leh oo ku muuqday ayaa hadda waxa uu dib u soo laabtay bilicdii lagu yaqiinay xilligii hore rooga cagaaran ama cawska macmalka ah ayaa la dhigay bartamaha garoonka taasoo ka dhigatay mid qurxintiisa ay soo jiidatay dad badan islamarkaasina indhaha u roonaaday wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha ee xukuumadda soomaaliya khadiija maxamed diiri ayaa sheegtay in dhismaha garoonka 99% la dhammaystiray 10 harayna ay deg deg loo soo gabagabayn doono haddii rabbi khadir ayay tidhi 1da bisha luuliyo ee sanadkan 2020 ku beegan tahay sanad guurada lixdanaad ee kasoo wareegatay maalmaha xorriyadda ayaa la filayaa in madaxweyne farmaajo uu xariga ka jaro garoonka iyo mashaariic kale oo dhismahooda uu ka socdo muqdisho iyo gobollada dalka qaarkood
sigisabaha tii sawirada ka muuqday garoonkaani ayaa la saaray cooska macmalka isla markaasina aad loo qurxiyey sigisabaha tii lacag aad u fara badan ayaa lagu qaatay garoonka magaalada muqdisho isla markaasina iminka la soo bandhigay sigisabaha tii qaybaha VIP da ah ayaa la arkayaa qayb casri ah isla markaasina loo dhameystiray wax waliba oo kuraas ah isla markaasina hoosii loo dhameystiray halkaan iga daawanaysa waxa Cali sida meeyay fadlan la joog khilaaf culus ayaa soo kala dhaxgalay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawd iyo wasiirka dawladda Cabdiqaadir Axmed Khayr oo waraaqo isburinaya iska soo horjeeda isla markaasina aad isku burinaya iska soo wada saaray waraaqadan iyo waraaqada koowaad ayaa xilka looga qaaday agaasimaha maamulka iyo maaliyadda wasaaradda arrimaha dibadda halka tan kalena lagu buriyay waraaqadaasi tilmaamaysana xilka qaadista isla markaasina labaduba ay soo kala saareen mid xilka looga qaadayo iyo mid la oranayo weli waa uu hayaa xilkiisa isla markaasina cid ka qaadi kartaahi ma jirta warqadda koowaad oo kasoo baxday xafiiska wasiirka dawladda wasaaradda arrimaha dibadda Cabdiqaadir Axmed Khayr ayaa ku socota xisaabiyaha guud ee qaranka waxaana loogu gudbiyay saxiixa Shirwa Cabdullaahi Ibraahin oo warqaddaasi loogu magacaabay inuu noqdo agaasimaha maamulka iyo maaliyadda ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee dowladda federaalka Soomaaliya warqad kale oo kasoo baxday xafiiska wasiirka arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawd oo saaxiib dowladaha madaxweyne Farmaajo ayaa lagu codsiyay ama codsi uu kusoo gudbiyey guddiga qaranka ah ee shaqaalaha rayidka dowladda ayaa lagu buriyay magacaabista iyo saxiixa uu gudbiyey wasiirka dowladaha wasaaradda Cabdiqaadir Axmed Khayr sidoo kale wasiir Cawd ayaa dhammaan hay-adaha lagu soo codsiinayay warqadaasi horay u wargeliyay inuu buriyay magacaabista iyo sida lagu xusay qoraalka kusoo baxday xafiiska sharci darro ah isla markaasina sheegay in waxba aysan ka jirin xilka qaadistii lagu sameeyey dhowr hay'adood oo lagu xusay warqadda kasoo baxday xafiiska wasiir Cawd ayaa sidoo kale lagu xusay in Saciid Aadan Jaamac uu weli yahay agaasimaha maamulka iyo maaliyadda ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah sigisaba ahaatee wasaaradda arrimaha dibadda ayaa iminka waxa ay ka jirtaa khilaaf xoogan isla markaasina cid u gudbi karta aysan jirin taasi oo laga yaabo inay soo fargeliyaan madaxweyne Farmaajo ra-iisul wasaare ra-iisul wasaare Khayr isla markaasi ay tahay meesha keliya oo la doonayo in diblomaasiyadda adduunka meel midaysan loogu hortago maraadiixa wasaaradda arrimaha dibadda iska soo horjeedaan isla markaasina qof oo xilka qaaraya qofka kalena oo burinayo taas macnaheedu ay tahay in siyaasad midaysan aysan ka jirin wasaaradda arrimaha dibadda isla markaasina looga hortagi karo beesha caalamka